xisbiga mucaaradka u cidaya magaalada Hargeysa ku soo bandhigay musharaxiinta uga qaybgeli doona doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Hargeysa Maxamed Cumar Daariq. munaasibaddan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka weyne hotel guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeedkeedu ahayd shaacinta murashaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga mucaaridka ah ee Ucud uga tartami doona mid ka mid a beelaha dega gobolka Maroodi Jeex. Murashaxiinta oo kale ahaa murashax Maxamed Xasan Siciid oo isagu u taagan doorashooyinka golaha wakiilada, iyo Maxamuud Xuseen Faarax Cadaani oo isna u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa munaasibadda ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Ucud Injineer Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed odayaal haween, dhallinyaro taageerayaasha labada musharax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Salaadiin Cuqaal, waxgarad aqoonyahan, kuwaasi oo ku dheeraaday aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin murashaxiinta ay wadaan. Labaatanka sannadood ah sidaad adigoo u raadinaysay cadaaladii ee tooshka ugu daydaysay ayay iguna cadaaladii iyo daryeelkii u raadinayeen. Waxaanay maanta kuu soo galeen iyagoo leh Ucud. Faysal Cali Xuseen, waxaan leeyahay ku soo dhowow Faysal, jamaahiirta intaa leeg ee maanta kuu fadhiday saacado badan oo kuu diyaara wax wal oo looga baahdo, hadday tahay hiil, hadday tahay hoo, waxaanu kugu diyaarnahay oonu kugu soo dhoweynaynaa codka intaa leeg. Somaliland oo cududayada iyo caqligayaga iyo maskaxdayada iyo adduunkayagaba waxaanu kula garab taaganahay inaanu kuu hiilino oo nu hiiliya kuu noqonno biidnillaah. Musharaxiinta maanta reerka u sharaxan markii talo badan iyo arrin laga galay waxa ay soo saareen oo ay soo naqeeyeen Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan golaha xildhibaanada. Maxamuud Xuseen Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhallinyarada intii waxa weeye wax badan dalka u soo qabatay, haddiidagsi leeyahay in badan soo shaqaynaysay, cududooda iyo caqligoodaba in laga faa'iidaysto, mudnayd inay maanta halkan fadhiyaan oo aynu u sharaxayno ama waxa weeye aynu garbaha u hayno inay dalka u huyliyaan, isla markaana ay noqdaan muunad matasha dhallinyarada Soomaaliland. Guddoomiye, waxaanu kaa doonaynaa haddii aanu nahay beelo weynta ayuu halkaa waxaa ku qoran xusbiga magaciisa ee ah cadaaladda iyo daryeelka ayaanu kaa doonaynaa. Waxaanu ku gaabalgudaynaa cudud iyo caqli iyo waxqabad iyo in aanu annaguna kaa qaybgelinno maskaxdayada. Ta dambe tan maanta un maaha ku bishaarisa tadamban caynkaasaanu hayna haddii Ilaah yidhaahdo. Labada musharax eenu keennay goobtan waxay leeyahay kuwii guulaysta Allah ka yeelo. Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaan kuu sheegayaa anigoo ka yimid suldaankii beelaha Itoobiya inaan labada xildhibaanihii aan soo dooranay codkoodii aan anigoo keligii u hayo, anoo keliya aan u hayo markaan Soomaaliland ku darsan. Labada xildhibaan ee aan kuu soo doorayna waa labadii xubnood ee aan aqoonta binnay markii aan isku tagnay aan wixii la anfici kara ee xaqa ee ummadda wuxooda u soo goyn kara aan dooranay. Labadaa nin ee xildhibaan baan injineer kuu soo dooray. Maantana innaga weeyi labadaa musharax weeyi berrina waxa iman doonta inaynu guddoomiyaha madaxweyne u doorano oo aynu suulkeenna ku soo saari doonno ayaan halkan uga ballan qaadayaa anigoo ah odaygii reerka ugu daada weynaa. Maanta ducayeelkii markaan ahay waan ogolahay in musharaxyadaydii kol hadday yimaadeen inaan aniguna dhaqankii maan ahay ka soo qayb galo.
geesto dayaguna waxa halkaasii ka hadlay labada musharax ee munaasabada loo sameeyay in aanu xeerar fara badan oo qabyaha aanu qabyo tirno waxa ilaa maanta Soomaaliland la isku xukumaa xeerkii penal court-ka ahaa ee dawladdii Soomaaliya laga dhaxlay waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah in xeerarka isbarbaryaacaya ee maxkamadaha ummaddu ay ku xukumaan inaan sameyno qualification of law inaan shuruucdii iswaafajino oo aanay isbarbar ordin shuruucdii dhaqanka shuraacadii iyo sharcigii kuma looga inaan intaas isbarbar soono gudoomiyaha madaxweynaha Balag Fadhi wuxuu yidhi war dumarkii guriyay cid kuma hadlin waxa leeyahay sidaad maanta u soo baxdeen waxa kale oo uga shaqeyn doonaa in dumarka xeerka xeerarka dumarka arrimaha bulshada dumarka iyo arrimaha dhaqaalaha dumarka xeerarka lagu kobcinayo dumarka inay raaxo xafiiska ma fadhiisan karayaan dumarka waxay raad dumarku guryaha joogaan marka xafiis lagu arko waxay raad dumarku guryaha joogaan laakiin marka bacadkeedoo fadhida oo ama shaah karinaysa la arko guriga ha joogta lama yiraahdo insha Allahu ta'ala waxaan xoojin doonaa shuruucda sharcigii kufsiga in dib loogu noqdo sharcigii kootada in dib loogu noqdo shuruuc fara badan oo dumarka arrimahooga ka jawaabaya inaan wax ka qabanno haddii aan la yiraahdo intii aanu soo noolay ba waan soo dadaalaynay hadday tahay halgankii hadday tahay arrimihii bulshada ee deegaanada iyo caasimadda waa loo wada muuqdaa waxyaalaha gobolooyinka iyo wadada burbursan iyo jidadka xidhan iyo tiinka baxay iyo garwaaga baxay iyo hawsha badan ee ugu dambeeyayna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Cud Engineer Faisal Cali Waraabe ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bulshada loo soo xulo dad wax u qaban kara badnaato wadada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga Hargeysa oo godod noqotay godod noqotay hadduu meel doolaha war wadada aan dhis wadooyinka aan dhis laga wayo dhisi lahaa maray meel laakiin waxa uu muuqatay inuu madaxweynuhu aanu barnaamij daraajeed ka lahayn Hargeysa sidii loo qurxin lahaa haddaanu taa ka lahayn daqankana kama leh istaraatiijiyad ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank